إذا ماذا غلب كسيدي كموريا دا سومالي لان وكودة باكرا كب هادا بورتا قعن لباح ايا وحا اي سوقبتين شان حب نوضو كميدا حكومة دا سومالي لان ايا نوحا اي دياري ساي لبقو تو سيقارا او تبابران كواسي او غاف وريقا ياه ديقا مدا هقوبول كساحل سواف كاريطان كدبلي دان بورتا قعن لباح قشاي اي خسارة قيستي ايا نوقتيقا كان إلقارا لغو حيا مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدني موسى بيحي عبدي او قاري مقالة برعو اي حارون تاق قبل كتوك دير ايا وحاو لكل ماي ايا وحاو كلان ديك ديك اللقاتي وضياشا ايو وحقرابت كاه ديقان كا قلبيت كا مقالة برعو كواسي واي كوذي حد ليين وحانا كوكا هاقو ضبادي اي كوضا هادين حالة النبت قليو يسيدي اللوصو افجاري لها دبلي دبورالي دقعان لباح وربحين تيننا ايين كسو كوبينا وراركي وقدن بي أفر حب نوضو كاترسان كبه هادا بورتا قعان لباح ايا عيدان كميلاتيريغا اي كموريا دا سومالي لان اي قعان تا كوديغيد كواسيه او غافوريغا يي ديغا مداه قبول كساحي الهوسي ماداه اي ودو بورتا قعان لباح وحانا اي كدو كان ميسان ايين أفر تان حب نوض سيدا يلا ورديو هوسي اي ورباهين تا حقوقا لو حقيشيين ديغ مادا قوضا ير هال كاسيو اي وحييلو قوغيستين عيدان كار اريو دا تطبادا دي إن صور دعفاي مدحوينها جمهورية دا سومالي لان ايانا هوري او بلان قاضي ان عيد كستاها او لوكوية لطا دبلي دا بورتا قعان لباح كسوغان محكمة دا اللي هوركيني دونو تاسيو شرعيقا دينتا اسلام كوحي او قاقبانا لغو قادي دونو عيدا مدى النبت قليا دا يكوا قلب كسيداها او اسكاشان اياه ايانا وحا اي اموقدان ان اي مرميليسان ايان دبلي دا قعان لباح كسوغنايد مدوين كيو قدن بيسي تاسي هو وقت كان حاضر كاه ديغان كبيلها قرحيشنا اي سي وين اوغا سو هورجيستين ما داما او جيت كود وان وهاين ان لا ديباتاي عيدامدا قلب كسيده جمهوريه سومالي لان يو سيده او كلي ان لا غودوبيو ديغان كاسي هو وقت كان حاضر كاه نبت كليده يو هورمركا اد اوغو باهن هسه ييشي او جيت كود او اها ان لا ودا حدلو دورشوينكا سومالي لان يا حالده سياسيه ان لبدي سنادودي اوغو دنبيسي تاغ xubin ka mid ah jabhada gacan libaax oo magaalada Hargeysa si gelisay ayaa iyadana waxa lagu qabtay kaantaroolka magaalada Hargeysa waxayna tirada ka dhigaysaa shan xubnood oo ka tirsan jabhada buurta gacan libaax ku jirta ee ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku daba jiraan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay shirweynaha xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye ayaa waxa uu gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer halkaasi oo uu kula kulmay ugu horeynba waxgaradka iyo qoorweynta beelaha garxeejis qayb ka mid ah kuwaasi oo ay ka wada hadleen anbaqaadka nabadgelyada ah iyo sidii heshiis waara looga gaari lahaa ee ay gacanta ugu soo gelin lahaayeen xukuumadda ragga buurta gacan libaax ku jira kuwaasi oo deegaanka u dhibanay ka yahay iyo sidoo kale ciidamada nabadgelyada ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland ila wareediyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqaal helayso ayaa waxa ay sheegayaan in kulamo dambe loo ballamay hase yeeshee qodobo dhowr ah lagaga wada hadlay kulankan ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer halkaasii oo la filayo maalmaha soo socda inuu ka furmo shirweynaha xisbiga kulmiye oo waqtigan xaadirka ah lagu qabanayo magaaladaasi dhinaca kalena waxay u muuqataa in gebigebada iyo soo afjaritaanka jabhada buurta gacan libaax waqtigan xaadirka ah ay gaadhay waqtigeed maadaama uu guutooyin si gaar ah u tababaran oo ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsan iyo kuwa RRU ay si gaar ah u bartilmaameedsanayaan kuwaasi oo ilaa iyo hadda ku guuleystay inay shan xubnood gacanta ku soo dhigaan deegaamadaasi ayaana nabadgelyadoodu waqtigan xaadirka ah aad u sugan tahay maadaama oo ay gaaf wareegayaan ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed